assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi wo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maantoy ahayd maalintii saddex boqol iyo saddex iyo soddonaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxiraalehenimaalinimadii shalay ahaa waa maxay ereyga afka soomaaliga loo yaqaano atoor waxaa markii ugu horeysay ka soo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo sayful islaam daahir debey isagu inoo sheegay atoorku inuu yahay labka sagaarada halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay seyfil islaamna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa daawada yaal waa maxay waxaynu u naqanno afkeenna shilal hilal shilal fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comenti ee mahasanid ciidamada ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka yukrein gaar ahaan gobolka dombas ayaa la sheegay inay sii xoojiyeen duqaymihii kala duwanaay ay duqaynayeen gobolka iyo gobollada ka agdhow sidoo kale gobollada sabarishia iyo sami ayaa madaxdoodu sheegeen inay ciidamada ruushka ay gobolladoodana duqaynayaan makhailo buntlack oo ah latalyasar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha yukraniyiintu waxa uu si caralay maalinimadii maantahayd warbaahinta uga sheegay in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay sida ugu dhaqsiyah badan u soo gacan geliyaan hubabka ay ukraniyiintu xilligan sida aadka ugu baahan yihiin hubabkaas ayuu ka tilmaamay kaaraha loo yaqaano liibaarka labaad ee lagu farsameeyo gudaha dalka jarmalka waxauu sheegay ciidamada ruushka weerarkoodii inay bilaabeen dhawaantana la filayo weerar aada u weyn ciidamada ruushkaani marnaba aanay la sugi doonin inta ay dowladaha reer galbeedka ay go-aan ka gaarayaan ubabka noocyadooda ay siinayaan yukraniyiinta wasiirka cusub ee gaashaandhigga dalka jarmalku waxa uu sheegay inuu dhawaantan muuqan doono dalka yukrain waa wasiirkii gaashaandhiga ee dowladda yukrain dhawaalaba ka codsanaysay inuu dalkooda u soon gacageliyo kaarihiisa lagu magacaabo lii baarka labaad waxa uu sheegay dowladda jarmalku ilaa iyo haatan inaana weli go-aan ku gaarin inay kaaraha u gacangeliso yukraniyiinta balse daa wadayaal arintan ayaa waxay umuuqataa mid ay dacaayadugu sameynayaan jarmalku kaarahooda maxaa yeele warbaahinta indhowaalaba waxaa haystay kaaraha jarmalka iyo diidmada ay sameynayaan kaarahoodana taas waxaba u yeeshay qiimo gaara waxaana ku khaldami doona dalal badanoo ku afrika u badan amaba dalalka carabtgadandoon saraakiisha sarsare mareykanku waxay kula talinayaan ciidamada yukraniyiinta iraana xilligan wax weerara ku qaadin ruushka waay kula talysugaan inta reer galbeedku ay gu-aaminayaan hub inay siiyaan iyo in kale ciidamada ruushka ayaynu ognahay haatan inay yihiin kuwa loosoo dhammaystiray gebi ahaanba qalabyadii ay ku dagaalami lahaayeen waxaynu ka sugnaaba waa xilligii uu amarka ugu dambeeya siinlahaa madaxweyne faladimir putin ciidamadiisu inay qaadaan duulaankoodii weynaa ee la wada sugayey dowladda maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay cunaqabatayno hor le saarayso milatariga ka barbar dagaalama ciidamada ruushka ee lagu magacaabo wagner grou goor horoo maanta ahaydna waxaa la sheegay ninka iskale militarigaas inuu warqod si toosa ugu qoray aqalka cad ee dalka mareykanka weydiiyana waa maxay dembiyada u geystay maraykan oo maskaxdiinnuma waxay dhaafi weyday inaad ugu cunaqabataysaan maxaa dalkaagu u difaacday dabcan dowladda mareykanka ayaan weli uga soo jawaabin warqaddaa rasmiga ugu diray ra-isul wasaaraha jabaan waxa uu sheegay bisha labaad inuu booqan doono magaalada kiyeefa caasimadda yukrain wada hadalna uu la yeelan doono madaxweyne salenski dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen inay cunaqabateyno hor la saarayaan shidaalka ka yimaada dalka ruushka balse waxay sheegeen cunaqabateynahaasu inaana wax saameyna ku yeelan doonin naaftado iyagu haatan da weyn ku qabaan ciidamadaruushkae ka dagaalamaya gobolka subarishia ayaa la sheegay caasimadda subariishia ee yukraniyiintu gacantaku hayaan inay usoo jirsadeen konton kilomitir oo kliya gudoomiyaha gobolka subarishia waxa sheegaygebiahaanba dhowaantan haddii aanay ukraniyiintu xaaladda wax ka bederin inay ciidamada ruushka a qabsan doonaan caasimadda gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoosed dalka ruushka waxauu uga digay dowladaha reer galbeedka ah inay hubeeyaan dalka yukrein waxa uu sheegay hubeynta ay hubeynayaan yukraniyiintu inay ka dhigan tahay dad badan oo yukraniyiin inay halkaa ku sii baaba'aan dowladda ingiriiska waxaa sheegtay dowladda jarmalka in looga baahan yahay inay yukrain u gacan geliso kaaraheeda lagu magacaabo libaarka labaad dowladda jarmalka ayaa indhawaalaba dowladaha adduunka kala kulmaysay cadaadis lagu saarayo arintaa inay sameeyaan si wada jira madaxweyneyaasha dalalka latfiya estoniya iyo litwaaniya waa saddexda adana laisku yiraahdo waa saddexda waddana laysku yihaahdo baaltigu waxay warqad u direen dowladda jarmalka warqaddaas ayaa waxay ahayd mid ay kaga codsanayaan inay u ogolaadaan kaarahooda inay u gacangeliyaan yukraniyiinta madaxweynaha <muchas> yukraniyiinta faladimir saleski waxa u u sheegay dowladaha reer galbeedka inuu u dagaalamayo xoriyadda iyo madax banaanada dalkiisa haddii aanay ka qeyb qaadan yukraniyiintu inay u dagaalamaan xoriyadoodana goordhow yurub oo dhammeee xorriyaddeeda waayiso ruushkuna qabsanayo wasiirka gaashaandhigga yukraniyiintu waxa uu sheegay eedeymo lagu soo eedeeyay o ah musuq maasuq dowladaha reer galbeedka qaarkood ayaa wax iska weydiiyay qaabka y u maamulaan yukraniyiintu hubabka la siiyo waxaanaba haatan looga shakiyey in wasiirkaasuu dhexda ka saaray saddex boqol iyo konton milyan oo dollar xilli lacagtaa loo siiyey inuu ku maamulo dagaalka lagu xoreynayo dalkiisa xynihi hore dalka ruushka dimitri madmedeef waxa uu sheegay hubeynta la hubeynaya yukrain in macnaheedu uu yahay hubka in lagu baabiiyo ama wax lagu yeelo dalka ruushka marba haddii macnaha hubeynta yukraniyiinta la hubeynayaana uu sidaa yahay dowladda ruushku ay xoq u leedahay inay adeegsato wax kastoo ay dalkeeda ku difaaci karto waxa uu sheegay inaan la eedayn karinba dowladda ruushka ayna tahay dowlada isugu tageen in ka badan boqol iyo labaatan dowladoodii siday doonaanba ha uga soo qaybgaleen hana la saftaen dowladda yukraina ra-iisul wasaarihii dalka ingiriiska boris johnson ayaa maalinimadii maanta ay lagu arkay tuulada boryanka oo ah tuulaan sidaa uga fogeen magaalada caasimadda yukraniyiinta u ahay kiyef dad yukraniyiin oo ka badan labo kun oo qof uga codsadeen <government> madaxweynahooda jilaaga ah inuu boris johnson u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka yukrain sidoo kale daawadaya dalka yukrain ayaa dastuurkiisu waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dalka yukrain uu xil u magacaabi karo qofkuu rabo dalku doonaba ha u dhashee balse ra-ysal wasaaraha horeee dalka ingiriiska ayaa waxay dacwadi kaga furan tahay gudaha dalka ingiriiska waxaana jira baaritaano lagu hayo iyo su-aalo la weydiiyo hadiyo gooraale arrimahaasoo dhammina waxay la xidriidraan hantida uu haysto iyo meesha uu ka keenay dabca waa kiis musuq maasuqah o ay dowladda ingiriisku u aragto intuuu ra-isal wasaaraha dalka ka ahaa inuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne dowladaha faransiiska eye jarmalku waxay isku raaceen inay taageeraan dalka yukrain tan io askariga ugu dambeeya ruushka inta laga saarayo dalka daawadayaal dowladaha sidaa u hadlaya waa kuwa kaarayaashooda u diidan isla dalka yukrain waxaynu ognahay madaxda reer galbeedka hadalkooda iyo ficilkoodu inaanu islahayn daawadayal intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogaheenu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanta u ahayd maalintii saddex boqol iyo saddex iyo sodonaad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogaaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogeheena soo socda fadlan muuqaalkainoo laygareeya sheer gareeyoo la wadaagay asxaabtiina hana ilaawina lygtinay sheertiinu inay noo tahay hadiyadiyo dhiirigelin qaalig o idinkadinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalka sidoo kale daawad waxaanu kaa codsanaynaa inaad kanaalka ku soo biirto kanaalkao aada mambar ka noqotaa waa midaad ku dhiirigelinayso youtuberka aada adugu dooratay haddiiba aada ku soo biirto kanaalkana waxaad helaysaa muuqalo gaar ah oo aan xadidnayn in laguu samayo waxaanu kaaga jawaabi doonaa gebi ahaanba su-aalahagala xidriira tiknolojiyadda ciidamada dhaqaalaha siyaasadda iyo wax walbo adiga mugdi kaaga jiro waxaanu rajaynaynaa dhowaantan inaada go-aamiso inaad ku soo biirto kanaalka muuqaalka shashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaaf ee daawo ku xirnaada kanaalka mahasanidin